Okay, halkan waxa ku baro doonaa iyadana laba eray oo kala ah force richness and resonance. Labada wax quseeyaan jabaqda ayay quseeyaan labadaas erayna ayaga halkan kala socon doona insha Allah. Force richness xoogaga gariira is the setting up waxay u habaysan yihiin of richness wa gariiro in an object ee wala by vibrating force oo u gariirinayo xoog oo waxa ay garaacaan kuwa musicianka ay garaacaan ayaa loo yaqaan kuwa salgaalaya erayka waa maxay isagana resonance waa maxay waa isku dibadac dhammaan qalabkii muusiga oo la isticmaalayay markii uu ishareero markaas oo uu sida uu wareegayo fanaanku oo u goobayo codka markii uu laxanka toosa uu u soo baxo markaas waxa la isku dibadhac ayaa la yiraahdaa. Resonance isku dibadhaca is the tendency waa dabeecadda of the system hub to vibrate uu ku gariirayo at a maximum amplitude qotinka ugu dheer uu ku gariirayo at a natural frequency of the system rakaadka dabiiciga ah ee habkaas loo ratibay muusiga ayuu ku gariirayaa markaas waxaa la yiraahdaa resonance isku dibadhac ayaa la yiraahdaa. Labada eray qeexitaankooda mid walba waa la qeexay waa laba erwo quseysa jabaqda ayay quseeyaan ayagana halka waxaa gelayna ayagana nuuc kale oo ayagana musicianka ka mid a qalabka la adeegsado waa pipeska ayaa la yiraahdaa waa pipeska turbooyinka oo kale ase pipe wey waa la afuufaa iyagana mar waxay ka furiyiin labada dhinac marna one is open and one is closed way dhinacna waa ka furan yihiin dhinacna waa ka xiran yihiin waa ayagana waxaa loo isticmaala sidii xarkihii aan soo maro kale stringskii ayay qaa'ida ahaan isku mid yihiin marka waa in ayadana aada la socotaa waxay quseysaa ayana jabaqda soundiga ayay quseysaa pipes with two ayaa leh open endis marka ay labada dhinac ka furan yihiin aan ka hadlaynaa for a given length dherer lagu siiyey of the air column ee qotinka hawada inay pipe oo ku dhex jira tubo open ka furan at both endis labada dhinacba the wave length hirbaaca waxaa lagu helaa is given by the following equation select soo socota ayaa lagu helaa lambda equal waxay la mid tahay 2l over n l waa maxay waa length of the pipe inta dhererkiis uu yahay u noqona n waa maxay waa natural number wey hadba intii ay gaarto oo lagu siiyo waay koowaad labaad saddexaad ayuu noqonayaa v hore usoo dhignaa iyadana waa wave equation ha isla egta hirka v equal waxay lamid tahay lambda f ay ku lamid tahay oo la simida 2l f divided by n aloo qima number of harmonics way tirada tawaafaqa ayay u taagan tahay okay number of frequency-ga waxaa lagu helaa n v over 2l ayaa lagu helaa marka v-das waa maxay waa speed of soundiga ayay u taagan tahay way halkaasoo n 1 2 3 4 waa tembooyinka u gaarayso hadba jabaqdu ay u dhaadhacaysay noqonaysaa pipes with one open and one closed endi dhinacna way ka furan yihiin dhinacna way ka xiran yihiin ayagana markaas ay ka xiran yihiin baybabka oo turbooyinka sida loo adeegsado turbada for a given length dherer lagu siiyey of air column ee qotinka hawada inay pipe oo ku dhex jira tubo with one open dhinac ka furan and one closed dhinacna ka xiran endi dhinac dhammaadna ka xiran the wave length irbaaca is given by the following equation waxaa lagu helaa isleegta soo socota marka lambda equal meeshii 2 laheyd waxaan ku bedelaynaa 4 markay 1 markii ay closed u yimaado waxaan ku bedelaynaa 4 meeshii 2 laheyd
أو equation كي هو رأي وحنكو بدلي نافور وحكلو يسبدلي مرعان سبدل كلو دعي ميتشلو مركا 4L divided by M تنوا محي number of frequency واسيدي ماشي لو دهين عفر كو بدل أو لسيمي ده number of fundamental أي كو لميتان كرادة fundamental كا أياكو بسنك الله دي مرعان وحكا سو M وحي اتاقين تاي all numbers و all numbers أو 1, 3, 5, 7 مركب مركان لو الله يسديري مركب ولا هالحال أي سديرين لو الله يسديرين واتنبوينك هاد بتشبك وصي ولا عيسو الله قد واتشنا يو مرنا يسديري هالحال مرنا لو الله مرنا يسقول دوين مرنا يكل ديرين example 3.8 تصارح سديران أي chapter 3 أيام كتيرنا A 1.5 meter tube is open or kafuran to both ends. Oh, yeah, how do we shun meter or kafuran at both ends? Lavada dina damadba. What is the frequency of the fundamental? What mahirakat ka as asiga? What mahirakat ka as asiga? The wavelength, hirba unhunogonia of the second harmonic, tawafak alavat, hirba issue, unhunogonia. Take waxa u qaata speed of sound in air waxa u qaadanaysa inuu yahay 3300 meter per second ay u qaadanaysa solution marka waxaan marka hore waa inaan soo helna lambda ayaan soo helina marka lambda waxa lagu hela 2l divided by n ayaa lagu hela waa markii ay tahay open at both end one marka l ta waxaan ku bedelina 1.5 وكان انتو مركان fundamental و هون as as we هل ايام بدلينا كبعد هاتنا الاول قلوفتي هل دي بعشان و سدح متر بركو حان الله ديري fundamental frequency وحوليه يهي v over lambda lambda وان صوهلني v مهورا ايان الو سيي v و سدح بقول يصدن لو قيبي سدح على السو قيبي وعصو بحضون تبقول يطوان هيتس aya ku soo baxaysa marka waxaan soo helnay fundamental frequency ayaan soo helnay waxa dhuxiga the wavelength irbaa of the second harmonic asagana first formula aad xisnina waxaan leenahay 2l divided by n ayaa lagu helaa lambda laakiin hadda n tan waxay noqonaysa labo waa second waa tawaafaq labaad marka waxaan leenahay lambda labaad waxay la eegtay 2 times 1.5 oo ah dhererka tubada oo loo qaybiyay 2 oo ah n number of harmonic okay law iyo law waxa dhexe waxa soo haray 1.5 meter ayaa ku soo haraysa